iyadoo guud ahaan degmooyinka gobolka gada oo saaka ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga fasalka 8aad ayaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee degmada Luuq waxay saaka u fariisteen imtixaanaadka fasalka 8aad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubaland imtixaankan ayaa ah midka ardayda ugu gudbilaayeen dugsiga sare waxaana imtixaanka daahfuray gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq Cabdicasiis Sugow Salaad iyo gudoonka waxbarashada degmada Luuq Aadan Goomay ayaa si wadajir ah ardayda ku dhiirigeliyay inay imtixaanka ku qaataan si ay kalsooni ku dhaahan tahay primaryga maanta taagantiin waxaad baran cid in keenaysa ma jirta annagana mar walba waxaan rabnaa tayada iyo waxbarashada Luuq inay tahay wax jira maadaama aan difaacanayna doorkii hadday tahay heer state iyo heer federaal doorka aan ka lahayn high schoolki iyo primaryga sanadkii aan tagnay gada meesha lagu tilmaamo qaasatan Luuq waa hoyga waxbarashada ee Soomaali marka la dhahaa waxay ahaan jirtay boorama godob iyo meel kasta iyo madal kastana waa kasha Luuq bay noqotay asbaabta ay ku noqotay ee kaalinta aan difaacayn waayo Soomaaliya markii wax la soo tagay Ingiriiska markuu tagay waqtiyadii maali wax ugu badnaa wax laga barto waxay ahayd oo luqadda Ingiriiska lagaa la jiray Borom annaga waxaan ahay waxay talyaaniga talyaanigana wuxuu na bar agabka iyo sida wax loo dhisa laakiin education ka meesha life ka ah oo nolosha waxbarashada ku saleysan tahay professorada maanta kasoo baxa waad aragtay adinkana waxaad tiin professorada state Jubaland kasoo bixi lahay gada kasoo bixi lahay Luuq matali lahay oo noqon lahayd degmadaas camal dadka naga dhicin lahaa inaad tihiin ilaahayna waa in ku kuleynaya kaalintaan lahayn annaga ma rabna qash laakiin muhiimadda iyo doorka aan ka lahayn stall olders kaas ee gada ahaan inaan difaacana waxa difaacaya oo masabki degmada magaceeda u qaadaan waa ardayda adinkana waxaad tiin inaad dhiritiin waxaadna barnaacidna in ma keenaysa kulley annaga maanta waxaan furayna taxamki waxaan u taaganahay madasheeda iyo goobteedan waxa waa in adinka dhalinyaradiin isku kalsoon an awalan ahmad ala subhanahu wa ta'ala ma taamta nagu soo kulmayay anigu dhamaantood u diyaarsan inaan ka qayb qaadano imtixaanka isdadaadka ee sanadkii 2022 ee marad waxa mahadle wasaaradda waxbarashada ee Jubaland oo hore imtixaanka soo diyaarisay bidda badan gelisay mar labaad waxa mahadle waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta soo dadaalay insha Allah ardayda waxaan leeyahay hanbalyo ee waxaan filayaa sanadkan waa sanadkii lixaad oo imtixaan midaysan laga qaaday sanadkii laga qaaday weeye ee ardayda waxaan leeyahay waxba cabsoonina hargagixina imtixaanka wixii la soo baray wax kale maaha wax aad soo qaadateen muddo soo qaribso maaha wax kale imtixaanku ma jiraan sida awgeed aarko istajiyo waxba cabsoonina insha allah gurba idin rajaynayna sidaan filahaya soomaalidu waxay tiraahdaa waxaa la yidhi beerley waxay waytaa la yidhi kalaha laakiin karo mar taa la yidhi macnaha waxaa laga wadaa markii oo beeraha la tabcanaya dadkeena waa beerley dhammaan dadku way kalaasay waxay kalahaan nin kasta beer buu abuurnaya laakiin markii beeraha la goosanaya waxaa la yidhaahdaa ninkii dadaalay wuxuu dhigtaa karo weyn oo odanaya mar weyn oo odanaya kii aan dadaalina waxaa uma soo baxayeen sidaa awgeed imtixaanka marka waxa weeye waa imtixaankii kala saartaanka qiimeynta weeye ardaygii soo dadaalay wax baran jiray maanta inshaa allah guulaysanay cabsi ma qaba laakiin kii gogoyska ahaa meelaha wareega jiray fooda dheeraa maanta warwaraya sida awgeed waxba qashaa raadinayna isku kalsoonood ilaahay aamino insha allah waxba cabsaha qabina imtixaanka waa waxa sabarta wali saan filayay waa buugta ama fasalada sideedaad iyo toddobaad kaliya waay marka sida awgeed waxba cabsoon insha allah guul baan rajaynaa Cabdi Yuusuf Caabi Cabdi Wadani raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Luuq Galane.